saaxiibayaal ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta waxaan idin la wadaagi doonaa film South Korean oo aad u xiiso badan bilowga filimkeenana waxaan aragnaa Jeff Gow oo ah hoggaamiyaha koox ka kooban shan baare haddana waxay ku mashquulsanaayeen xallinta kiisaskii loo diray ayaga sidoo kalena waxay weerareen xarun lagu ciyaaro qamaarka nin ayaana isku dayay inuu meesha ka baxsado halka ayaguna ay wadada ku ceyrsanayeen ninka intaa kadibna ninka qamaaristaha ah wuxuu isku dayay inuu xado gaari meesha laakiin detective ma ayaa gaari kale ku dhuftay asaga arintaana waxay sababtay in 15 gaari ay isku dhacaan eedaha arintaan oo dhan waxaa dusha loo saaray kabtankooda intaa dabadeedna Jeff Gow wuxuu dareemay niyad-jab sababtoo ah asaga iyo kooxdiisa umay shan shaqeynayn si wax ku ool ah haddana waxay u baxeen inay wax la cunaan koox kale kuwaasoo gebi ahaanba ka soo horjeeday ayaga halkaana Gow wuxuu ka helay macluumaad ku saabsan nin dambiile weyna kaasoo la yiraahdo Mumbai ninkaana wuxuu hoggaamiye u ahaa koox kale oo burcada haddana Gow ninka asxaan ayuu u sameynayaa sababtoo ah wuxuu horey u ahaan jiray tababarihii hore ee Gow sidoo kalena kooxdan hadda waxay u baahnaayeen inay wax badan ka ogaadaan waxa dhabta uu qabto Mumbai kooxda Gowna hadday ninka burcada gacanta ku dhigaan dhammaantood waa la dalacsiin doonaa ayaga intaa kadibna kooxdan waxay tageen adreeskii loo tilmaamay si ay baaritaan u sameeyaan laakiin waqti ay baaritaan wadeen kadib natiijada ay heleen ma ahayn mid lagu qanci karo meel kalena Jane Hu oo ahaa qofka ugu yar kooxdan wuxuu sheeganayaa inuu yahay injineer isla markiina waxaa asaga loo diray dhismo kale si uu uga qayb qaato meesha hawsha ka socota dambi baare maana waxba uu ka fahmi waayaa arrinta meel kalena Nagmurwa ayaa u yartay kooxdan isla markii ay meesha tageenna way u mahad celiyeen ayada sababtoo ah si foolka foola waxay u wajaheen burcad badan oo meesha joogay intaa kadibna markay meesha tageen waxay fariisteen maqaayad jikin lagu gado oo meesha ku taalay sababtoo ah maqaayadan waxay ahayd mid ay ku kulmaan burcada halkaana dambiilayaashu cashadooda ayay ka dalbadeen sidoo kalena milkiilaha maqaayadan wuxuu rabay inuu iska iibiyo maqaayadiisa haddana kooxda dambibaarayaasha waxay la imaadeen fikrad ay ku iibsan karaan maqaayadan ujeedadooda ugu weynna waxay ahayd siday u basaasi lahaayeen burcada dhinaca kalena kabtanku kooxdan wax mushaara ma uusan siinin sababtoo ah wax guulo wanaagsana kamaysan gaarin hawshii loo diray ayaga Jeff Gowna dhab ahaantii wuxuu rabay inuu soo gabagabeeyo kiiskan sidaa darteedna lacagtii akoonkiisa ku jirtay oo dhan wuxuu ku bixiyey si uu u iibsan lahaa maqaayadda sidoo kalena Gow hadda aad buu isugu kalsoonaa wuxuuna aaminsanaa hadduu ka tago shaqadiisa boolisnimada inuu ka shaqaysan karo maqaayaddaas si kastaba ha ahaatee meesha waxay ku rakibeen aalad wax looga dhagaysto taleefannada kadibna waxay daba galaayeen burcadaas qorshahoodana wuxuu ahaa inay gudaha u galaan meesha ay joogaan burcada sidoo kalena ay meesha cadeymo ka soo ururiyaan ayagoo meesha geynaya delivery cunto ah si joogta ayayna u dhibaayeen martida waxayna ahayd in si degdeg ah ay meeshan uga saaraan tilmaamaha dhinaca kalena burcadu waxba kamaysan ogeyn arrintan kaliyana waxay sugayeen amarka Mumbai muddo kadibna burcada laba ka mid a waxay isku qabsadeen remuutka TV-ga muran kadibna waxay go'aansadeen inay isdagaalaan labadooda ninkii dagaalka looga adkaadana wuxuu gadi doonaa digaagga oo dhan laakiin Jeff Gow wax digaagga oo karsan ma uusan haysan wuxuuna rabay inuu iska dhiga in maqaayadda mar hore la xiray wax yar kadibna waxaa ayaga u timid naagtii macluumaadka la wadaagaysay maalin ka hor ayaga haddana waxay u mahad celiyeen naagtaas Jeff Gow iyo saaxiibadiina ma aysan rabin in si toosa ay ula hadlaan burcadaan intaa kadibna Jeff Gow wuxuu go'aansaday in dhab ahaantii ay diyaariyaan doorada si ay ugu diyaar garoobaan burcadu markay meeshan ku soo laabtaan maadaama dambi baare ma ayaydii ay lahayd maqaayadna hadda asaga kooxda inteeda kale waxay ka codsadeen inuu madax u noqdo cuntokariyaasha meeshan intaa dabadeedna ma wuxuu soo qaatay buuggii cuntokarinta ayaydii intaa kadibna wuxuu kariyey chicken aad u macaan kooxduna markay dhadhamiyeen dooradii uu sameeyey ma way ka heleen aad bayna u macaaneyd ayada labadii macmiil ee ugu horreysay ee dooradan cunana aad bay ugu riyaa in dhadhankeeda sidoo kalena kooxdu markay arrintan arkeen aad bay ugu farxeen laakiin waxay ogaayeen arrintan inaysan ahayn ujeedadooda dhabta ah maqaayaddana sidoo kale waxay u bixiyeen magaca Fred Chicken hawshoodana sidaa ayay ku bilaabatay intaa dabadeedna maqaayaddan si lama filaana waxay u soo jiidatay macaamiil badan iyadoo ay ugu wacan tahay dhadhanka macaan ee cuntadooda iyo magacooda soo jiidashada leh Jeff Gowna lacag badan ayuu si fudud uga helay meeshaas laakiin ilaa iyo hadda caajis ayuu ku dareemayay inuu aado gurigiisa sababtoo ah shaqadan kama uusan helin lacagtii ay isaga ka rabtay xaaskiisa meel kalena Yan Hao wuxuu indhaha ku hayay meel ay daroogo ku kala iibsanayaan burcada maadaama uu isaga yahay kan keliya ee sida dhabta u qabanaya hawshiisa halka afarta kale ee kooxdan ka tirsanna ay ku mashquulsanaayeen maqaayadda sidaa darteedna ayagu ma aysan haynin waqti ay baaritaan ku sameeyaan meel kalena xaaska Gow aad bay u faraxday markay aragtay booliisku ugu dambeyn ninkeeda inay siiyeen mushaarkiisa sidoo kalena Gow been ayuu u sheegay ayada wuxuuna ku yiri lacagtan waa gunnadayda shaqada waqti kadibna
لبو وري أيام يمي مقايض دا جاونا وحي ويدستين إنه وربحين كسميان مقايض دان لكن جيف جا وحو دي داي أرنتاس سببتو أمو سنرمي إم معلومات كيس لجسي دايو تي في جا مالك لنا يانجي ها وحو أركي مون بي السلامر كينا وحو لحري ري كوحدي سسو لو داو أرنتان لكن عنده أمي سن جوابين أصقا سببتو أيق وحي كمشكل صناعين وحك إيبين تمعامي شو دا أنت أكيد من اللباب بابور أيو كلي ماش عكس وضع بقري إزجوز كمركي لجارنا اللبادي بابور لبجد أيه كلا آدين سلامر كينا يانجها وحو باللابي إنو اللب اللبيو سلما فلان أهنا قاريجي كلا أيو أوايي انتا كدمنا آد بو أحناقي أساقا وقت كدمنا مركو كسو اللابتي ساحي بدي وحو أشاقي إني كعاجسين إني عاويان أساقا سيدو كلانا سيكولو الأيو عانانتي أيقا انتا دوادادنا يانجها وآد بو أني يجبي سببتو وحو أوادي وايا إنو دبقى لمون بي انتا كدمنا ساحي بدي وحو ويدي حلقة أي سيدا قرسوديقا أفرتين مقايدان سيدو كلانا وحو ويدي وجددو دا ابنه كلانا وحي أساقا أشاقا إن ما أنت شقدو دا أي آدو آتكي مال كلانا جان ماي سنتر ترين انتي ميسا لقربي أيضا هل كمانا أو شاقا إن جيك انتا أسيق دقدقا أدياريي وجددا يدونا ماهان إنا عن تكريان نقضو إيوا إنا نقا عان تكوليقا برع داس مال كلانا جان هو وحو جرجري بصل بضن هذا نمركو مغلمك عيدا آد بو أحناقيا جيف قونا هذا وحو قرتي إنو آد قفقا دي قناعسيان سيدو كلانا أو هلمامي وجددا يسي لبطا هاي هذا نوحو قعان صدا إنو سرا أقاد قيمها أو كئيبية دقاقا سي آني عندنا أو إيمان المردن بي سي كستبها هاتي مقايدو دي ويسي بلاشي مقايدو دان ندتك وحي أبحيين دقاقا بقركا وحينا نقطي ميلي آدو حيسيان دل حيسياش كيما دا دالك جبان كوحدنا هاد قرشوه دا وشاقين وايي سيدو كلانا وحي قران وايين وحي سميان انتا كدبنا وحي كأرن سيدان سيدي أدر در قلين لهايين باريتان كودا انتا دبادادنا وحا أيغا ويري تليهو دا سلامر كينا آد بو عنانتي أيغا سببتو أور بحينتا إلا أي هادا أي سو قد بيين وحي أهيد ميدان لما يسترنين أو قبيا سيدو كلانا كابتن كوحو هلاي الرصيد أي كود البدين كونتون حبو ديقاق عيرينا كابتن كونا مركو أرين تا أركي وحو ربي إنو كلا ديرو كوحدان لكن سيلا ما فيلانا وحي دلبو غهلين اسمه أي جوغين برعدا سلامر كينا وحي سيدك دقا وصو لابتين مقايدا سي أي اغو ديار قروبان باريتان كودا هدنا جين وحو سو جيدي إن برعدا أي عمتادا دروغو قدران لكن جيف قو أرين تا وو ديدي سببتو أمهيم أموسين أركين انتا كدي من شنتو دي وحي آدين قوبتا هلك جيف قو نو سكدقا ينينك دليفريقا جيو لكن مركي لغا فري الباب كي ماشا وحو أركي هوانك النظافة دا أوكليا برعدونا مر هرا أي إساقتك إن قوبتان وحينا آدين مالكالي تادا بدايدنا قو أساقو مرغيسان أيو أدو لعدي يسيد عرورتي أوكالي سببتو عطاني وحينا قندون تاهول قلكي سي إغو دان بيي انتا كدمنا وحو بالله إنو كوقص لو وحيابا آمعنا لهين سيدو كلانا وحو يري تاني وحفلة ديني سيغوتين تا سلامركينا وحو عبي دلبية كجران أو ميشا تالي لكن عبيتان كان وحو أها دراغا أو هل كان كوقرسنا يا جانجي انتا كدمنا قو إسلامركي بو وريري سيدو كلانا سي ترتيب ترتيب أيو أمير بيلي مركو سونا حينا وحو عنان تي أصحاب تيسا انتا دبادادنا وحي رالي قريين أساقا سيدو كلانا وحي قوان سيدو إنه هري أصي وطان كشقين تودا مقايدان مال كلانا لبدي وريي إيه هري أعيريين أدا وحي قوان سيدو إنه وربحين قلدان كسميان مقايدان أيقو شاقا يا إم قيمها إدقاق مقايدان إيبي سو أي كسريان مركا لو إيقا مقايدها كلي وربحين تا مركا يفافتنا وحي سببت إن كوحدي أوردن شقادة لغو جوجيو حاسكا قونا وي حناق دي مركا يوغات إن ننكيدا إدقاق إيبيو سيدو كلانا أو سيمبوليس أهين دابهان تينا هاد كليا وحي كول والسانيد بدبادي ننكيدا سببتو انتو عيدا مدى قاركا كتير سنة لبية طمانجر أيام يدي لغو لفتايا ساقا جيف قونا رنتي آد بأمرقو داي حدا سببتو أوح والبا أيو وايي حاسكي سنة وحي بلو دي إني نيدا ودي جيسا أساقا أيضا أشاقا إسا إم مركلا أو لعاق هري دونو سيدو كلانا حالة دان أوكا قد بدونا أساقا مالنتي عيقتانا شنقف أوكليا أيا كسو لابتي شاقادا مقايدا جيف قونا هدا وحو كود دالا يا سيدو أهلي لها لعاق سيدو كلانا أو مالقاش أو سمين لها هدو سيدا سمين وايينا حاسكي سوي كالتاقي دونان أساقا وحي يركد من السيلة ما فلانا وحا هل كان أوي من ننقرينا وحونا أيقا أشيقا إما غايد دو دالة فصحي وحدنا وحي أمالينا ين إنو قيانا يو أيقا سيدو كلانا وحي ربين إن كان هل كان كعيريان لكن مركو أصو بندقا العق تعدان كاو هل كان كمال قشنا يو وي آمينين أساقا ننكا نقرين كاسكدقا ينا دبهانتي وحو أها ننكي أي راذينا ين إي مون بي وحونا ربي إنو استعمالو قناع سيقو دا أساقو كود حقرينا يدروغا ديسا مقايد دو دانا مركلا أيا سيدق سيالا لو فري لنا عكلانا كوحدو وحي كشكيان ننكان سببتو أساقو وحو واتي لعق بدن أو كاشا مركي كيساس كيسا بارين وحي أغادين إنو يهي قف نظيفة كوحدونا ننكان حق ليرادة كمي سنهلين إلا مالي مال مها كمي دا أو صوب بحي واركو سابسن تعدي غلقا جيستي مقايد عصوب أو ميشا أدوي تاسو أي كشقينا يان نمان أشقيا ننكان لما شقالها ميشا كشقيا وحي أهايان كوكا جنع سادة دروغة دا مانا أي
aysan rabin inay kariyaan wax digaaga badanaana waxay ayagu wax cuni jireen saacadaha shaqada sidoo kale waxay u hanjabaayeen macaamiisha ayagoo diiday inay u adeegaan sababtoo ah macaamiishu aad bay u badnaayeen inta kadibna kooxdu waxay bilaabeen inay si qoto dheer u baaraan arrinta maqaayadana mar walba faaruq ayay ahay laakiin dalab qaadisteedu aad bay u badnay nimanka meesha ka shaqeeyeen sida caadiga ah maalintii waxay u qaadi jireen 20 dalab isla markiina kooxdu aad bay uga shakiyeen arrintan macaamiisha dalbada badeecadana wax bay kala baxayeen sidoo kale waxay iska tuurayeen chicken-ka taadabadeedna go wuxuu daba galayay ninkii dalabka dadka u geynayay halka ma iyo jayna ay baaritaan ka wadeen meelo kale markuu dalab qaybiyaha uu macaamiisha waxooda siiyana wuxuu u sheegay in lacagta ay ugu tuuraan bangiga sidoo kale markay dib ugu soo celiyeen digaaga meesha ayuu isaga soo tagay intaa kadibna jiifka wuxuu sii watay baaritaankiisa isla markii uu eegay qofka badeecada iibsanayana wuxuu gartay in qofkan uu leeyahay calaamadaha qof isticmaala daroogo meel kalena ma wuxuu aaday maqaayadda si uu u hubiyo maqaayaddan burcaduna meesha ayay ku baashaalayeen intaa kadibna burcaddu markay ganacsigooda uga wada hadlayeen luuqadda shiineyska dabibaari ma si lama filaana wuxuu ayaga ugula hadlay luuqadda shiineyska isla markiina burcaddu way qabteen asaga sidoo kalena waxay u geeyeen mumbai intaa kadibna madaxa burcaddan aad buu u xanaaqay markuu ogaaday ninkan inuu yahay sargaal booliisa wuxuuna go'aansaday ma inuu u isticmaalo siduu u dili lahaa asxaabtiisa meel kalena john wuxuu xiisaynayaa arrintan sidaa darteedna isla markiiba wuxuu dhadhamiyey badeecadii mumbai aad buuna ula yaabay arrinta dhinaca kalena kooxdu waxba kamaysan ogeyn waxa ku dhacay ma waxayna u malaynayeen inuu aaday goobta qamaarka sababtoo ah isagu wuxuu lahaa balwad qamaara intaa kadibna kooxdu mar kale waxay go'aansadeen inay xog dheeraada ay ka ogaadaan qareenkan waqti kadibna markay tageen xafiiska qareenka meesha waxay ka waayeen shaqaalihiisii oo dhan isla waqtigaana jane wuxuu taleefan ka helay burcadda kooxdana hadda waxay ku qasbanaayeen inay yimaadaan meesha looga yeerayo ayaga hadday rabaan inuu sii noolaado saaxiibkood ma janena si lama filaana wuxuu u furay applicationka dadka lagala socdo kaasoo horay ugu xirnaa taleefanka ma sidoo kalena si degdega waxay u aadeen meesha dhinaca kalena burcaddu waxay rabeen ma asagoo nool inay god ku aasaan laakiin wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado ayaga sidoo kalena uu ka aargu burcaddaas markuu burcadda ka adkaadana si degdega wuxuu u ceyrsaday gaari xamuula oo meesha ka baxayay intaa kadibna demibaari ma wuxuu ku dhagay qaybta dambe ee gaariga sidoo kalena wuxuu dhinac maray asxaabtiisa ugu dambayntiina gaariga wuxuu gaaray dekadda halkaas uu heshiis ku dhex marayay mumbai iyo madax kale oo ka tirsan maafiyada haddana kooxdu waxay bilaabeen inay soo aadaan meeshii uu joogay ma iyagoo lokeeshanka ka tixraacaya asaga hadduusan waxba u samaynin si dhaqsiyalana burcaddu waxay dhammaysan lahaayeen heshiiskooda maadaama ay hadda aad u badnaayeenna burcaddan suurtagal uma ahayn inuu la dagaalo ayaga si uu uga nixiyo burcaddana wuxuu shiday seeriga gaariga booliiska intaa kadibna mumbai wuxuu u maleeyey ninka uu heshiiska la galaayo inuu la shaqeeyo booliiska isla markiina wuxuu halkaa ku toogtay burcadkii kale intaa kadibna goobta waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya labada burcad wax yar kadibna goobtan waxaa soo gaaray saaxiibadii kale ee la shaqaynaya ma burcadduna markay nimanka arkeen waxay joojiyeen dagaalkoodii waxayna ku soo jeesteen kooxdan intaa dabadeedna kooxdu hadda waxay ku qasbanaayeen inay la dagaalaan dembiilayaal badan laakiin dhammaantood si kalsoonile ayay u dhowla cadaynayeen sababtoo ah waxay aad ugu faraxsanaayeen inay tallaabo ka qaadaan cadowgooda john huna wuxuu u muuqday mid aan caadi ahayn sababtoo ah weli waxaa jirkiisa ku jirtay daroogadii shan ka mida kooxdaana waxay ahaayeen kuwa leh xirfad dagaal oo aad u wanaagsan halka dembibaare maana uu horay uga tirsanaa kooxda juuduuga intuusan booliiska ku soo biirin ka hor dagaalkaana asaga wuxuu diiradda saarayaa hal dembiile sababtoo ah burcaddu waxay ka aaminsanaayeen ninka inuu yahay geesi aan gamban intaa kadibna si isdaba jooga wuxuu u garaacay dembiilaha ugu dambaynna ninka wuu isdhiibay wuxuuna isku dayay inuu halkan ka baxsado meel kalena john hu horay wuxuu uga tirsanaa ciidamada kumaandooska weeraradiisuna waxay ahaayeen kuwo hufan asagoo halkan ku soo bandhigaya xirfad aad u sarraysa sidoo kalena john hu intuu ciidamada gaarka ku jiray dadku waxay asaga ku xaman jireen inuu laayo dad badan dhinaca kalena jane asna horay wuxuu u ahaa mu'tai jambion dadkuna waxay asaga ku naynaasi jireen jane bak magacaana waxaa asaga loogu bixiyey walaalkii ka yar oo dugsiga sare dhigta kaasoo ahaa xiddi ku fiican basketballka mar walba waxaa asiga soo garaaci jiray gangistaro la dhigta iskoolka laakiin jane ayaa maalintii dambe soo afjaray burcaddaas ugu dambayntiina jiifgow 21 jeer ayaa middi lagu dhuftay markuu ka shaqaynaya qaybta dembiyada waaweyn dadkuna waxay asiga ku naynaasi jireen ninkii soombiga ahaa sababtoo aad bay u adkayd in si fudud loo dilo asaga halkii marna wuxuu la dagaalayay burcad badan inkastoo ay hubaysnaayeenna ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay inuu ka adkaado burcadda oo dhan
dhan Mumbai iyo ilaaladiisa ayagoo fursada ka faa'iideysanayna waxa isaga carareen goobtan halka gowna uu soo daba galaya ayaga laakiin naagtii Mumbai ilaalinaysa ayaa joojisay asaga maadaama naagta ay qatar ku ahayd martial artistka nasiib wanaagna waxa meeshii yimid ma kaasoo la dagaalay naagtaas halka gowna uu awooday inuu daba galo ninka markii dambana wuxuu ka daba koray doonta labadoodana markay is arkeen halka dagaal xoogan ayaa ku dhaxmaray sidoo kale na feer xoogan ayay isku dhufteen gowna ugu dambeyntii wuxuu awooday inuu istaago halka detective maana ay asagana ka adkaatay naagtii wardiyaha ahayd wax yar kadibna waxa meeshii yimid Jane kaasoo aad u caraysan sidoo kale na wuxuu garaacay naagtaas halka naagtuna ay wajiga ka dhaawacday ma ugu dambeyntiina wuxuu halka ku dilay naagtaas meel kale na Yangi Hu wuxuu isku dayay inuu xiro dhammaan burcadii ay meeshan ku qabteen isla waqtigaana mid kamida burcada ayaa isku dayay inuu goobta ka baxsado laakiin waa la arkay asaga waxaana kaloo la ogaaday in burcada ay midi isku dhiidhiibayeen si ay u dilaan ninkan laakiin si lama filaana goobtan waxa u yimid booliska isla markiina goobta waxay ku xireen dhammaan burcadii sidoo kalena kooxda go waxaa lagu amaanay shaqadooda intaa kadibna waa la dalacsiiyaa ayaga maadaama ay qabteen hool weyn oo aan laga malaysan karin ayaga filimkeenina meesha ayuu ku soo dhammaaday haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan fadlan muuqaalkeena like saar sidoo kalena channelkeena ku soo biiro subscribe dhe waa ku mahadsantahay la joogistaada.